waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Sida aan darada socotaanba, sideedii bisha koowaad 2018 maleeshiya laga soo abaabulay maamulka Hargeysa ayaa waxay duulaan qaaban kusoo qaaday dhulka puntland, waxayna duulaankaas ku qabsadeen deegaanka tukanad ee ka tirsan degmada lascaano ee gobolka Soo. Waxaa xusid mudan in duulaanka maamulka Hargeysa uu kusoo aaday puntland xilli uu booqasho rasmi ah puntland ku joogo madaxweynaha dowladda federaalka ah Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxayna taasi markhaati u tahay sida uu maamulka Hargeysa u carqaladaynayo geeddi socodka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay ku mashquulsan la dagaalanka argagixisada caalamiga ee Al-Shabaab iyo Daacish. Duulaanka uu maamulka Hargeysa ku soo qaaday Puntland wuxuu garab iyo gaashaan buuxa u yahay argagixisada caalamiga. Puntland waxay culays ka saartay horumarka dalka iyo dubadiskiisa, mana doonayn in ay daadiso mana doonayso inay daadiso dhig Soomaaliyeed. Dowladda Puntland way ku filan tahay difaaca dhulkeeda iyo dadkeeda. Waxaana u sheegayaa maamulka Hargeysa duulaanka ku soo qaadeen Puntland inay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, inay heli doonaan jawaabta ku habboon. Haddaba waxaan shacabka reer Puntland gudaha iyo dabadaba ku wargelinayaa inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda, isla markaana ay garab istaagaan ciidamada difaaca Puntland si loo xaqiijiyo midnimada iyo wadajirka Puntland shacab ahaan iyo dhul ahaanba. Ugu dambeyntii waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya, danayayaasha xasiloonida Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in maamulka Hargeysa uu mas-uul ka noqon doono cawaaqibka ka iman doonta duulaanka qaawan ay ku soo qaadeen deegaanka Puntland. Wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.